مناسبة هير سلالو سواغا سميو كدادي هولكا هايات شغالا دولة دي سوماليلان مناسبة داسيو حلقة كلك الوريقية قدومي هورا قد دا قندرا سيدا زرانكا يسيدو كل قدومي هاو عصب او دوانو سو مقعابي مدحولي هاچ مورية دا سوماليلان وحان مناسبة دي حلقة كلك الوريقية نمسوريين تاسي كسو قيب قلي وسيرو حلبانو يبادي شغالا هاكا شقية حافيس قد دا قندرا سيدا قرانكا مرتي شرف قلي او آدو تربدن وقورين وحان مناسبة داسي حلقة كلك wareegayeen labadaasi gudoomiye ka hadlay agaasimaha guud ee gudida qandaraasida qaranka oo faahfaahin ka bixiyay ujeedada iyo waxa ay qabato gudida qandaraasida qaranka agaasimaha oo ka hadlaya ayaa waxa wari qaranka oo gudoomiye maxamed shaqaal Faransiisku tiriyo ee weynaa joogan in badan oo shaqaalaha shaqaalaha samaynaya tan oo hadda ay raaxaynaan sidii ay u soo shaqaysay weynigo hadnaayna ee shaqaalaha ee kala duwan ee hay'adda qandaraasada qaranka ee waddanka soo ee gudaha soo oo ay ka yihiin baaraha ee gudaha bixiyaha bilaan ee gudaha waddanka ee degdegga noo komishanka ee soo ee yiri ee dhammaantood hawlaha gacmo furay soo wada intaasi kadibna waxa munaasabada ka hadlay badi masuuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi ahmiyadda ay u leedahay gudida qandaraasada qaranku guud ahaan dalka Soomaaliland iyo waxa ay qabato ugu mahad iyagoo soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee madaxweynaha Soomaaliland u magacaabay gudida qandaraasada qaranka siina sabootiyey gudoomiyihii hore waxana hadaladoodii kamid ahaa waxaan xilka uu magacaabay ee gudoomiyaha gudaha qandaraasada xubnaha fiisay waxaan ku garab taaganahay hadal lahay ee gudaha qandaraasada nasiimo aan iyo mustaqbal aan oo min dowladeed iyo min shicibba waxaan u heekeynayaa qolada maanta xilka uu heekeynayo qolada xilka uu heekeynayo in ilaahay xilka uu imaday oo ku asbiyo oo ay sidaa islaamnimadu sheegay inuu isoo baxay ayaa minaha ugu qaranaya oo shaqeynayo oo wasaaradda maaliyadda gudiga qandaraasyada iyo hay'adaha kale ee sayniska ay ka shaqeynayaan waxaanu jecelnahay gudoomiyaha cusub iyo tiimka cusub inay halkan nagala sii wadaan isbeddelka iyo casriyeynta ee casriyeynno gabadhii waxa halkaasii ka hadlay labada gudoomiye xilalka la kala wareegaya iyo wasiirka wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Hindi Xirsi Jaamac oo masuuliyadaasi gabagabadii xilka u kala wareejisay waxana hadaladoodii kamid ahaa xafladan ee xil wareejinta gudoomiyaha gudiga qandaraasiga marka hore kowsalka waxaan jeedaa gudiga cusub boorka cusub ee loo magacaabay madaxweynuhu magacaabay waa soo dhaweynayna xilkan ku wareejinayna si wanaagsan ayaanu hawshi aanu haynay iyo wixii naga quseeya aanu hadaala ka dhigo ugu wareejin doonaa shaqadu waa iska sunnaha dowladnimada iyo ma garanaysaa qof meel lima jiro dadka qaar baa u qaata in haddii qof meel laga kaxeeyo ama laga bedelo inay kana ku tahay ma garanaysaa wax darbad ku ah wax allaale iyo wax iska bedelaya qofnimada iyo shaqadii uu hawl bahayay ma jirto hadday talab bixin tahay iyo hadday odaynimo tahay iyo hadday wada shaqayn tahay ba sidii hore unbay ahaanaysaa waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha waxaan ugu ballan qaadayaa iyo qarankaba inaan si cadaalad ah xilka aan u gudan doono aniga iyo tiimka ila shaqeynayaaba waxaan u ballan qaadayaa in aanan jecleysi aanan ku shaqeyn doonin aniga iyo gudida qandaraasyada qaranku ayaan ugu ballan qaadayaa qaranka oo loo sinaan doono mashaariicda dalka mid galbeed jooga iyo mid bar jooga loo sinaan doono ayaan ballan qaadayaa waxaan isagana u mahadcelinayaa gudoomiyihii hore ee qandaraasyada qaranka Shariif Abakar Dhuuxyare si niyad samaya ayuu ii soo dhaweeyay oo xilkan ayuu ugu wareejiyay qandaraasyada qaranka mudane Shariif oo ah nin waaye araga aqoonyahan runtii waqti dheer soo shaqeynayay in aanay ka muuqanin cado uu u qabo qarankiisa iyo dowladdiisa toona
ee ay sugan dowladnimo tahay in uu xilka qaranku meertay yahay shalayna uu isagu mid ka tirsaday maantana uu mid kale u wareejiyey berina uu insha allah uu mid kale tirsan doono biidnillaahi raxmaan beryahan waxay inagu batay qofka xilka wareejiya inuu noqdo mid cadhooda aad baan uga mahad celinayaa mudane shariif waana mid runtii aan ka filayay guddida qadaraasyada qaranku waa halbuulaha qaranka runtii waa meesha keliya ee u baahan in ay cadaalad ku shaqeyso iyadoo meel walba u baahan tahay. Mise Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.